haddaba waxaan doonayaa inaan fahansiiyo nimanka reer buuraha lama mid ah nimankan huuhaada iyo balaayada akhriyaha ee social media laga dumiyey ee waxa weeye niman bisil aqoon leh aan magaaladooda dumin dooda runta isku sheega aqoon isku kordhiyey waxaan idin daawadsiin doonaa idin dhegaysiin doonaa dood aada u adag oo lagaga hadlayo maxamed abiib oo samaruun lafteedu maxamed abiib qayb ka mid ay ka dhigayaan bakhti waslad xaaraana oo madaxweynaha somalilan iyo qaranka jamhuuriyadda somalilan ay u heelinayaan qolo kalena ay leedahay somalilanba inoo dan maaha qolo kale ay awdal iyo wax soo wado laakiin dhammaantood waxa ka muuqda in aan marnaba la dumin ee boorama awdal wixii wax lala qaybsan karaana ay yihiin ugu dambeynta somalilan oo la isfahmo barnaamijkaasaan ku daawadsiin doonaa waxa uu gidi buursi dembi ka galay oo dhan waan wada gartaan maxaa looga qaadayaa uu qaranka la sheegay uu dembiga ka galay ii sheeg dembiga rabaa waxwey cali xaamud jibriir ayaa maanta gada buursi libi kule haddii libin la leeyahay ninka shalay uu ka codeeyuu maanta u hadlayaa oo uu leeyahay waa in adeerka iyo qalad iyo sax ninkaa lama taaban karo warna somalilan ma yihiin laakiin sistemka xaaraanta ah ee mijaasta ah ee uu ka tirsan yahay rules and regulation buu leeyahay buug mijaasa oo suudaani qortay buu leeyahay kaasuu in abiib aaminsan yahay markaan aanu la dultago buugga uu aaminsan yahay in abiib buugga dambi buu ka galay ina abiib wuxuu toos u taageeray niman intay buur galeen ilmaade riyaal uu sistemba ka hadlayna ma hagada buurse ogaada waa sistemkan ka hadlayna niman intay buur galeen niman masaakiina madaxa kaga joogjoogsaday buu intuu halkaa joogsaday yidhi nimankaasi waxaa qudir oo dhagaha faraha la geliyay oo la yaabnay oo xataa danaha gadabuursiga la dagaalamayay ciidamadii dhannaa ee gadabuursi ku jiray ee halkaa tegay waa markaan somalilan ka hadlayna caatifadii anigu dee aan dhinaca kaleba joogsado ee meeshii tegay ayuu si jeesjeesa uu nimankaasi ugu baabiiyey xisbi kurbiya la yidhaah inta uu jabuuti tegay ayaa ifreskeedii lahaya safarada soomaaliya inuu shir ku galay oo hadda la sheegaya oo la keenaya de cadeynteedii la sugaya berita hore khamiisa waxay ku haystaan baa kuuri walaalo waxaa lagu haystaa cayida muuse biixi oo dambiba u kaadiyaadero wuxuu yidhi madaxweynaha somalilan nin xasaaniyad leh waa muuse soo maaha nin xasaaniyad leh madaxweynaha somalilan buu yidhi muuseba maaha madaxweyne somalilana nin baarlamaani ma caayi karo waa dembi oo karaay waxyaabaha la sheegaya ogow marka walaal anigu qodobkan ka raadinaya waxa weeye siyaasadna waa ka wataayo war nimankan ha la soo eriyo banaanka ha la dhigo xabsiga ha la geeyo shakaalo maxaad dhahday nin sharci qaar a wuxuu yidhi muuse ninkii wax ka sheega waaba dambiile madaxweynaha ninkii caaya waa dambiile waa dambiile isagoo hadduu caayana ahaan dembigaas iyo dembigaas iyo dembigaas noga gala gada buursi xilka qaadayaan way u banaantahay annaga qabiil ahaan wuxuu reerkiisa uu ka galay iyo wax wadciga taagan way kala duwan yihiin ta aan anagu maxamed ku taageeran waxa weeye dembi uu gada buursi ka galay xil lagaga qaadaya ma jira hoomaya muuse biixi buu caayay ayaan xil kaga qaadaya hadday noqoto inaadeerow daahir rayaale isaaqo dhan baa caayi jiro kuwa baarlamaanka ku jira caayi jira kuwa muuse laftigiisa wuxuu caayi jira daahir rayaale baarlamaanka isaaqo dhan baa daahir rayaale ilaa xaaskiisa caayi jira haddii wax layskaga qaadayo muuse biixi laftigiisa xil lagaga qaadayo reerkayaga caaya haddii laleeyahay maxamed abiib isaaq buu wax ka sheegaa
lagama qaadi karo waa ninka debuusiya adu waxa maxamed abiib u haysay ee tocoga debuusiya inadeero nin inadeer kaaya hadii aad tiraa hadda tiraa maalin buu waxa yeelo ninka la istiriya ma dhabarka u qabanaya waa adiga duqnimada anuu waxan ku hadlayo ku arkaa shaqo inaad duqnimaad leeyso sababtoo ah laba nooyil maadeer marka nooy waxa naga soo dhaxmareen ama aan soo xumeeyreen hadii aad nin kale haysaysataan inadeer garabkaagaana laakiin oran maayo maalin buu waxa igu sameeyo dhinac ku jiidan maayo ragga ku lidki maayo ina abiib magaca gadabuursi meesha ku jooga magaca lagu di hadii ina abiib cunaha la qabtana oba oo meesha laga eriyo inadeer in abiib baa laga eriyay la oran maayo gadabuursi baa ku bahdilan shaqalo adu meel gaaban baad ka fikiraysaa in abiib qaladii saxda hadii meesha laga saaro hadhigisa kaftan kuma banaana ninka leeraa shaqalo adu in abiib ka reer baad ka dhigaysaa laakiin in abiib hadduu meesha ka tago oo nimankaas ka saaraan adigana kaftan kuma banaana ana kaftani ma banaana sida realitygaa dadoos imika baarlamaankan meesha jooga inadeeru rag baa toos u yidhi khaatimo u taageeray niman habar yoonis oo baarlamaanka ku jira toos bay khaatimo u taageerayeen cid dacwad kusoo ogtay maad aragta ma jirto ina abiib inadeeru waa nin gada buursiya annagaa geysanay lamana bad wallaahi oo billaahi oo tallaahi ina abiib kursiga ka saaritaankiisu waa baabi i somalila taa ku qabso adush meela gaaban baad ka fikiraysaa laakiin gada buursig wadciga ku jiraan kusha ina abiib haddii meesha iyadoon la geysan laga saaro anugu waxaan qabaa waa baaba somalilan in abiib waxaan u hayo aniga gaar bay tahay in abiib dambi gada buursi dambiilu kagalaa tiri adiga iraadeerkaa saa jir munahayn dambigu gada buursi ka gala micid ka gashay baa jirta ninkii ugaaskiisa dhuunta qabtay halka ka celiyay munahayn ee muuse bix soo diray inaadeerka micid ka dambi xun baa jirta waana taageertaa somowd haddii cid dambi loo qabsanayo adeerkaa saa jikeen maxkamadda in abiibna maxkamadda gobolka odol baa la keenay ninka kadab saati nin kadab bixun oo gadabuursi jira wallahi maanu jirniya bilahi tala ninkii milkihii gadabuursiga bartaa dhuunta qabtay ee libintan ay saaqsiyey buu ahaa maxaad wax uga sheegi weyday in abi muxuu sameeyey sharaab bay qaateen buu nayidhi ma dambi waa waxaas war inadarow gadabuursiga haddii dib loo xisaabtamo reerkaagu inta ay yeeleen gadabuursi wallahi inaanu shaqsi nafar kaleoo gadabuursi yeelna jibinoysu wuxuu yeelay gadabuursi haddii la xisaabtan caadi yimaado oo laysku tiriyo soo anugu imika nin makaayilo adigoo nin muusadani mayo isku reermanihin ood abtirsan ahaan adeer kumay inta jibriilos gadabuursi yeelay wallahi inaanu gadabuursiga kariyeel haddaad run doonayso marka haddaad dadka soo faqfa nooga taabo saddex qodob nooga taabo ilaa shan qodob anaa waa kaaga taabanaya adeer inadeernooga taabo somalilanta kubiritaankeedii ninkii madaxa nagooye qoorta nagooye cabdiraxmaan faarou cali cabdiraxmaan cali buu ahaa isug sheeg baa tiri inau cali wuxuu ahaa ninkii faqash waxani dhibta ma noo keenay nimankaana soo geliyay jibriilonis buu ahaa kow liqta ninkii ugaaska iyaga dhuunta qabtay gorya cawl ka celiyay jibriilonis buu ahaa ninkii kuraastan iyo waxan fusuqa noo qaaday guula nool buu ahaa jibriilonis buu ahaa inadeeru reerka idinka aakhira kala haree rag intii dhadhaaqaysa baan haddana jiidanayna lagaa yeeli maayo kuwaa soo xisaabiweydiiyo sakinadaa kugu yari gadabuursiga halka ku maqnaayeen intaa markaan sameynayn halkeed joogteen qaabkan dhoofteen waan hurudnay waan hurudnay waan jijiifnay maayo waan jijiifnay markaa inaadin wax weyn anugu talayo tusaale inaadana wixii dhexdeenaa adigu qaladkaad aniga iga gasho waa inoo gaar laakiin nin shisheeyihii markuu inoo yimaad inadaru garabkaagana marka ilaahay kugu duwo ina abiib anugu waxaan qabaa weligii xitaa afdambiya jannadu toos u galayaaba wallahi inaanu dambiysaa ka gelin ha wareedhe mustafa aaway daasiyo fadgalbeer marna muhaimika markaad hadalkaa idhaa laba daqiiquna hadal layga goobaraha fadku waa sadaalki in badanna waa sugayne still ibayna fahmin because faahya galmadu isticmaalaa karam horta kalmadu waxay ahayd karam sooska gadabuursigu waa dheecaanada bidaadmiga dheecaanada maskaxda uu ku yaryahay inaadeeru imika waxaad leedahay saajin dambibuu galayo sar gadabuursibuu dambi ka galay maxkamad gadabuursi meesha ay taallo dee maxkamad gadabuursi inaabay ma haysato maxkamad somalilana haysata ilaah badbaadiyana uu leeyahay waana fahantaa haddii maxkamadi annagana haysato oo anigaba ay haysataa ama saajin haysataa cid kaleba haysataa ama daahirkaaba la horgeeyo oy somalilan leedahay oo dambi ay ka galeen sistemkaa uu jiro waraa lagu qaato
هداكن عذرو نك هو حكوس أو شيء جاي دمبيه كبائرة أنا جو حتى هو حكوس أو شيء جاي إنه لا أحد قف مجهورة أو بسيل أو بسيل سياسة ديت كم موضوع إن أنا أحين هفي بسيل محمد أبي ما لك ولن تومارك تاي ما أدرك أنا كسيال برات قهر ودكني يجويمي نك السود ويجي إلى هاي يجوجي هاي إيه هو تيا الله حتى بلاد كيسة كفر ما يجي إن هذا رأني وها أمسكين وهي ما هذا بي ما هذا الشخصية دي سواني الصوفية حتى الركوكور وهي وانو عيا وادتك حتى دين تاجير اللي ورين جريبك في سكال عركته وانو كل لابسن وهي أو دتك روح وهي كل عيا وادتك حتى دين تاجير اللي ورين هذا يقرأ إلى مود قال وريا وادتك حتى الركوكور كه يعني سياسة هاي وانو مول كل كتيرة أو حط ليا أو هذا الكيس حتى ونو كود لهاي سياسة نو ورد محمد أبين يبقى بالله عدقو باك أب سمايو ديبو تبقل He's not a politician. That's my main point. Of course, fire. Of course, you can do it. Maga, I'm going to have fire. Ka, I'm going to have fire. Or maha. Or siyasi maha Muhammad Abi. Mana no kundo no. Ninkani wa public speaker. Who you don't do because like that you. What that message that you have the alcohol so called the baby. What that message that you have the microphone. Can you get on? You can have the ha. What that you have the baby. Allah. Islam bahala you have the baby. daga halaga qaadooy gabdhuhu wari ga hadaayaanay diinta lagu dareeray magaalada hanad dad ifiyay wadad wax ka shaqeyn lahaay magaalada uu fiirsaday deegaan adero laakiin ma aha qof politician oo siyaasi ah qof ka siyaasi ah qof ka siyaasi ka bedu baa maayay tuugno qof tabtami maay qof ka siyaasi and imika iru buu gaayo kala u fiirso and Allah alkume waxa maxay ka tahay he don't want to say the word inu kalba deeyda ma rabo he want to say the right word wa hal qabsi inu hadalkayda wa hadalka lagu celceliyay hadaladan taa riyalo kala u fiirso inay dad ma toqni bad moodi hadalkii saadi la raadinaya inay dadani waxba ka daba socda tan la celiya to kala la soo jeedaya hadaan san baabad u tahay shakaar oo kala oo far dhaahaya what you are not a fucking politician sidoo socdo dambiyey ma ka galay toqonto baa leeyahay halka lagu xiray lama riyalo xisladay ku sidata xiray saldhigyada ciidanka ku hor ciyaaray imi ka dambiga noo sheeg dambiga uu galay ayda muusa bi xwa dambi wallahi waa dambi oo billahi waa dambi adkaat uqsumu billahi alazim waa dambi adkaat bisturiya somali laan marka aad joogto madaxweynaha qaranka inaad cayda waa dambi waa crime adkaat hay adigu maanta halka aad iska joogta muusa hooyadii ha wasaaniga caawale laakiin mid baan ku sheegayaa muusa bihi aydii suuqafka haduu yahay state staff ama qof xasaaniyad leh code lagu hadlaa baa jira waxyaabaha ka mamnuuca waa deef oo kuwa isaga ku dhahay suuqa dhexdiisa ku xiniyaan ka tarayna la wixire sharcigu ma qabto wax yar ayaa iga dhaco abiheed dad ku waste wax dhima qalaaniyeena war kaalay war deefta lagaala dagaalamaya anagu koodkii uu